وفتي هو قامين يو وسيرك وسارة داريمة هدبة دا الصومالي يا بسوق قاري مقالة قرو وعاصمة بنتلان وفتيها وسيرك يا هرعوا صدى له مدحونا شمرد فدرال كي الصومالي مدن حسن الشيخ محمد كوي من دونه تجانا دا بنتلان وفتيها وسيرك وها قرون كديارة هم قالة قرو وكسر وي حمنا كم تقولها وسيرة دا بنتلان وسيرك ريمة قدها يد مرادية دا بنتلان محمد عبد الرحمن دا منعد أي هذا لسه دوينه كسر دوي وفتيك الصومالي. حنا هل كان ما أنت كسر دوينه إن وفت هرعة وهو جامين أيه وسير كريمة هدي بدأ دولة في حكومة الفدرال كصومالية أبشر عمر هروسة مدرنا وسير أديك أي وفتيك واحد اللي إنه سود وهذا إن أدي أدب أنا وفر حسنها إن نوت مادان أدي أدب أنا وفر حسنها إن مدحوينها أي وفتيك السعودية لها هيد ما إنه إيمان دونان idan kuna inaad si hor dhac u timaadaan aad iyo aad baan u bogaadinaynaa idina soo dhaweynaynaa adigii waftigaaga waxaad leenahay soo dhawaada insha Allah dib aan isku wareysan doonaa wixii qorshe iyo diyaar garowga madaxweynaha iyo maanshihiisa laakiin waxaad leenahay soo dhawaada dhamaantiin Puntland nabad weeye caasimadda baa timaadeen horumar iyo barwaaqo iyo nabad baad ku timaadeen insha Allah waan rajaynaynaa idinka iyo wufooda kalaba inaad si maareeyta xor oo maxaa la yiraahdo nabada adu soo dhawaatan dalkana u madhaan hadii la haydmo inta kadibna wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay ujeedka socdaalkeeda isagoo sidoo kalena ka mahadceliyay soo dhawaynta loo sameeyay waxaan dawladda Puntland iyo gudiga qabanqaabada soo dhawaynta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya uga mahadcelinaya soo dhawaynta qiimaha mugga iyo miisaan kale ee nagu qaabileen airport-ka caalamiga ah ee Garoowe aniga iyo waftiga kale sharafta leh ee la socday waxaan anagu u nimi aan hor dhac u nahay safar oo mamluka dawladda Puntland iyo deegaanka Puntland uu ku soo booqan doono madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo inuu ku soo aadan waftigaas aan hor dhac u nahay waxaan aad iyo aad raali uga nahay nadeeqay aanuna ka mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee agaasiman ee mugga leh ee dowladda Puntland ay noogu soo dhaweysay wasiiradii aan aqaanay aan saaxiibada ahayn ee Puntland na ay noogu qaabileen diyaaradda hoosteeda iyo hoolka VIP-da ee airport-ka insha Allah wixii suraysi ah iyo qabanqaabada iyo safarka madaxweynaha inuu ku imanayana fadhi baynu isaga wareysan doonaa hadii Allah awood la yiraahdo mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin anigoo ku hadlaya afka waftiga hordhaca ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud waftiga uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa kulan madaxtooyada Puntland ee garow kula qaatay madaxweynaha Puntland waa markii ugu horeysay dawladda cusub ee Soomaaliya ay wafti ka socda soo gaaraan Puntland Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic Television-ka saab garow hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.